madaxweynaha dadka ugu dhowaay oo inay kala xajicloodaan la rabay oo saaxiibadiisa ahay oo garbihiisa ahay madaxweynaha inay risk maalin walba inay geliyaan ay rabaan iska dhaaf shabaab laga adkaaday iyo sooma dadkaas waa asaga ma xulan yaa ka caawin kara taas abtii uu gadaal taas uu raa asiga ahayd waqtiga campaignka iyo waqtiga xukunku waa kala duwan yihiin maybe inay campaignka iyo siyaasadu ku fiican yihiin laakiin inay xukunku ku fiicnayna dhici karto waa dhacdaa adduunyada laakiin waxa loo baahan yahay waxaa ah hadda meeshaan joognaa sooma dowladdaadu isma haysatee dhinac isula jeedi waxaa kaloo lagaa rabaa hawiye intan ka sheegaya kugu filan soomaalidii kale adigaa madaxweyne u ahe kama daawadayaal kama ahe la hadal daarood iyo nimanka la yidhaahdo dir iyo digil iyo marifle wiilashoodaa meesha ku dhimanaa askartay ka mid yihiin jawaabay rabaan waa aaminsan yihiin waa ku fiirinayaan hadalay kaa rabaan engagementay kaa rabaan uyeeriday kaa rabaan soomaa taladu hadday gaarto meelan lagu raaci karin lagaana hari karin ayaa low marka maxaa bal beesha soomaali ma jiro marka aan dhameeyn marka qabiilka waa kaalle dowladdiina waa kaalle hal qodob baa soo haray qodobka soo haray waxa waaye beesha caalamka beeshii caalamka waa wareereen dhinac waxaan dhahoyna atmis baxa naga baxa waa idinka maarana naga baxa haddana ayaga leen tuugoynaa waxaan leenahay ciidamo noo soo dira waxaa la leeyahay war ma naga maarantiin oo midaka baxnaa mase ciidana naga ribtiin meel uun isku raaca etoobiya waxaan leenahay bax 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 haddana dhinaca kale waxaan dhahoynaa war niyo ceelbuur jeg nala sii ee hadda ma idhahayno iga bax hadda ma ilahayno intay adiga see rabtaa soomaaha atmis dadka soomaalida hadda atmis waxbay ka sheegsheegaan dagaalama imaan godaday ku jiraan sooma baxaan soomaaha laakiin qeyb muhiimay dagaalka ka yihiin maxay ka yihiin waay intelligenskii muxuu ahay medivagi dhaawici lasoo qaadaay adduunyada ay ku xiran yihiin gaaladii u niyad qaboojinayeen oo xalana iyo waardiyaheed iyo wixeed wixii kula shaqayn lahay oo kaa carar lahay ku waardiyeynayeen maxaa loo dhihi layahay war drowdownka ama barnaamijkan oo ciidamada lagu dhimaayo intaan shabaab meel soo saarayno noogu kaadiya security councilka in la yidhaahdo madaxweynuhu warqad diro noogu kaadiya wax yar lix bilood noogu dara waa naga go-antahay waa naga baxayaan laakiin hadda message oo mutacaakis oo iska soo horjeeda yaan diroynaa dhinac adduunyadi waxaan leenahay idiinma baahnina socda dhinacna waxaan dhahoynaa waa idiin baahanahay ni ani waxaan qabaa saddexdaas arrimood yaa loo baahan yahay in la sameeyo waay madaxweyne hadda dagaalku waa ku jirnaa dalka dagaalku ku jiraa madaxweynaha ugu horeeya tuutu gashan yahay mushkiladda marka haddaad qiimayso dagaalka siyaasad ahaan iyo farsamo ahaan maxaa qalda xaggee wax laga xallin karaa nimanka siyaasiyiinta oo dibadda jooga oo dalka jooga war ilaahay ka cabsada war ilmaad leedihiin waddankaana rabti inaad xukuntiin haddaad doontiin waa soo xukunteen rajaa idinku jirta xasan sheekh inuu fashilo darteed ha ka shaqaynina in wiilal soomaaliyeed la laayo xasan sheekh si kaloo oo looga adkaa karaaba jiri kartaba si kaloo siyaasadiisa loo mucaaradi karaa jirta laakiin walaalayaalow billaah calaykum waddan kale ma qabno kan kaas saxarahaas geedaha quracdaale oo haddii ibidinkeedile abaaraha iyo qaxootiga iyo dhibaatada iyo badda yaan leen kaasaan dal ka qabnaa wax noo bedelaa lama arko ha u nixina cid kale ha u nixina xasan sheekh mucaarada haddaa rabtiin waddanka u naxa wiilasha soomaaliyeed u naxa qofku markuu dagaal ku jiro ood adiga banaanka ka joogto meelaha qaarkood laguma dhufto meelaha qaarkood laguma dhufto aniga intaasaan yaan raacinaya ma warwartaa ammaanka madaxweynaha madaxweynaha xaaladan aad ka sheekeynayso markii la qiimeeyo waxaa muuqata laftiisu inuu baylaha yahay madaxweynaha aniga waxaan ku iri ma raba hadalkayga inuu cadowga ku raaxaysto madaxweynow soo noqo ku soo noqo ee wasaaradda gaashaandhigga qofkii shabaab inuu la dirira raba meeshaasoo kuugu imaanay
قف كان حبين إنه ولد الره النبض الله يجعله أنا قاعد نقام حكسمينين مدحونا محمد عبد الوارث ورئيس قاعد بحسرون تي ضد بدل الصومالية أنا معلومات كوهربين وحين كوجو أجيه لنا تونت كشيك تحارض التعجنو أي أجيه لنا كليه سيدا موقي من كرا كره الله أو واحد جرا كره الله تاع محاد كترين لهي وقدام بين وعد كسر قبل قبل لدو رئيس يعني. بسم الله الرحمن الرحيم أيها الأعداء ما هسنتاي نيه هو هرتا إن هيك خوفك وحجارة وطبق شنو وطبق كان كله ورد منو إنه جرى إلى ما وحن ربا أنتي إتقان وإتقان أنت أنا أقول إن هالشيء وشاب نميهم أنا معارض ماه مدحوينها معارضكم إيه إنه فشل مرحبا قيل هذا وحبه أو مرحبا شقدي أو في عناد أون أنا قد دل بدي أو لقى صوب بالله وقت كي فرماج إلى مانتا أن رادينا وان هيستا خليه وحيد بس والله إنك شق في عنا وهلي وحيس وسكنوا قا اللي جرى وذكر وحيق وحيق الجرى الحج على ذي يجرى حتى هدا أنا قفهم إيه هيست حتى هدي محوه هاي إلا ذا آد إيه جيت بني أدنى إنه إلا ذا واله أنا جاي يقول مشغولين فرينت قيمي فرينت قيمي إن مركي مدحوينه أو الشركة لأبابولا محاس وحواضله أد سوى العسنين أوضت أي بدي تنايم بمدحوينه إنه محاسي ماذا يعني دت كاسن كل شيء جاي وبلد وين الجوجو وقاس كأقدوان نبض دونا ذا يان يان لحد لاي أو بيسكلي أن الله ورنا على إنكو ألو يسيب بالمدحوينه إس أركو أو مدحوينه وهو ربا إنه دقال قادة دقال ك إن تجرب تاجنتي إن أشجع إلا دنا فهم سي توديو در يا نبض دونك إلا دشي فرح فرح واروات غير فرح وال يان مركا دود يا دوك شاكد يا نرد ديرات واسكو تخرارني وحن فارحو وانا فارح نواتق انا وانين ما ما هي هي شاكد يا كابتنك وحن فارحو ان سوماليدا ما ما هي ديدا ما ما هدا اديرك يا ما ما هدا ابتيغا اسو سو اغدغنو هدي ما ما هدا ابتيغو بتو والغا هلا حدي ما ما هذا أدركوا ولا قال وحنا كودا مدحوينها محاسل قيمة هدي أدركوا جوليست حدو أبتكو جوليستنا وأني كاسو حوكر بال اللويل هايو هبل بنت أسك شيء كتير كلو شيء كتير كلو شيء كتير تدوب مركو مرسينا أبتكا يا إرا أبتكو على قرتة تدوب ما ما هذا أبتكو سو مريستا أدر إيشك أدر ولا شيء جوا ما ما يلعب تبع كم ده وأكون سوى ذا وحمرك حنون جلي ما ما هي ذا أبتجب مت كجرت ولحد يكلا يكوي كلا ده في أصل هاي وحيري ويل مرك لا قصاصة وتير كلاسي وده أدير كيس والله هرمر سيا لكن أبتجي سلام هرمر سيا suurtagal way wiil oo ka tiinaysan in inta adeerkiis la hormarsiyo geed lagu xiro la toogto suurtagal waa laakiin in muxuu soo ka tiinaysan inta abtigiis la hormarsiyo la dilo suurtagal ma madaxweynaha waa nin wanaagsan ninkii siyaasad isku hayaan xaq iska dhig ninkii kursigiisa raba asigaaba ka hadlay habeen dhawayti u tarko oo dadna inta ku joogo legacy wuxuu ka rabaa asigaaba ka hadlo hadaan ku noqomaa warramayo xasan yaan la fiirinina horta wadanka la fiirsho anaguna hadda maadaama nagu xidnaa ku xifaaleyna oo hay abtigiisa u tagay madaxweynaha sidoo rabo u yeeli mayno sidoo asagu rabo u yeeli mayno sida saxda ah yeelina madaxweynaha nimana wada karta tuubay u wadaan waa ragu isku halayna waa ragu aaminsan yahay waa ragu u haysta in asiga la jiraan ayagoo garta duub u waday inay soo hormarsiyeen wallahi oo billahi oo talaah inay hormarsiineen marka sidii wadaa si saxdeed ma ahan hal madaxweynuhu ha sameeyo marka
أنا جم مدحوه هنا أنت سنوا وقبا لتليه سنوا أي أنت هنا دهنا وسرت جلويس أنا سك كفول كفول ده مدحوه إنه ضدك استراتيجية ده أي كم تاعي إن أنت إسكو كوريجيان ومدة راس كمبون إلى راس أسيرة حكون تاعي على الغو إيمان كل بس ده أفر شن أيقاه محو هاي كلية إني كأركان ربا mid ayaga kamid hu markuu ku yimaadana oo afarti kale leeyahay arintii hadduu madaxweynaha waa u sheegay madaxweynuhu wax ka bedel protokoolkaada wax ka bedel qabiladaada wax ka bedel xiriirkaada wax ka bedel dadka cadawgaada sida loo dhaqmo wax ka bedel saaxiibadaada wax ka bedel beesha caalamka wax ka bedel madaxweynuhu niyaddu kaliya ma ku filna dagaalka waxay u baahan tahay dhaawac waxa la rabaa dhig in laga keeno dhig